dadka qaar ayaa halkaasi ka qaxay warar culus ayaa kasoo baxaya warar lagu kulsoonaan karo oo naga soo gaaray magaalada muqdisho ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ay bilaabeen inay ka qaxaan ama ka barakacaan magaalada muqdisho kadib markii ay soo muuqatay saasaan colaadeed oo laga baqayo inuu ka dhacda magaalada muqdisho maadaama magaalada muqdisho ay tahay meesha keliyaa ee laysku haysto waqtiga doorashada waxaa ka dhiman dhowr isbuuc ama laba iyo labaatan cisho mana jirto heshiis lagu gaaray sidii ay doorashada u dhacayso sida aan warbixinada ku helayno dadka qaxa bilaabay ayaa ah kuwa dibadda loo jiro oo ku nool lacagaha biilka ah ee dibadda laga soo diray islamarkaasina ka cabsanaya in magaalada muqdisho haddii dagaal uu ka dhaco inay waxyeelada kasoo gaarto sidaasi ay ku baxeen si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya dad cabsidaasi qaba in ay ka baxeen magaalada muqdisho muqdisho ayaa nasiib u yeelatay in mashaakil soomaaliyeed mar bur kasta u burburto khasaaro gobolada kale aysan qabin islamarkaasina soomaaliya haddii dagaal ay da ka dhacdo ama qarax uu ka dhaco ay keliyaha ay ku kooban tahay magaalada muqdisho wararka laga helaayo dadka deegaanka muqdisho ayaa sheegaya in dagaalka hadda la filaayo uu yahay koodii u dambeeyey mar dambena aysan ogolaan doonin in dowlada soomaaliyeed ay ka shaqaysato magaalada muqdisho maadaama mar kasta ayaga uun ay khasaaraha ugu badan ay soo gaarto ama ilmahooda halkaas ay ku dhintaan si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada muqdisho ayaa ah kuwa dhibaatada ugu badan ee dalka soomaaliyeed ka dhacda soo gaarto بركة شعب مقدشة يا موجين يا دي لذا علاذات أو أي هورين يا كوحدة لذا دلك هايسة في الصومالية كواسو هشيس كي بيلها الصومالية كو بدا شيء دانو الشخصي أه أما دانا قار أهي سيكستبها أها تي ويحي واركو سوكرنا عب سيدا مقدشة كجر تو فضلا لجوك على سيدا ميدي أو ديبك الدعوة ويحي كو سوكرنا بركة عاسي لنا عكال جدولك الدور شو ينك دلك أو مركة لفشل مي جدولك الدور شو ينك قار أهان كان قولها أقل لبات فشل مي سبب اللي حريرة خلافك ولي كجر دلك جدولك uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka labakunylaaatanka ayaa mar kale dhaqangeli waayey

dhanka kale ilaa iyo hadda guddiga ma sheegin sababta mar kale dib u dhigtay jadwalkoodii labaad ee fashilmay iyadoo wakhtiguna uu yahay mid gabaabsi ahy si kastaba ha ahaatee maanta waxaa u dhiman madaxweyne farmaajo laba iyo labaatan cisho dhinaca kale shirka golaha wasiirada oo baaqday دي بودا عان لشاعين وحا ايه ايا شركة يميد إن لفيليي <applause> اينا يشان قولها وسيرة حكومة فترالك سوما عاليا ورباهين تو حقي جيان ورد لو كل سون يهي حمناها قولها وسيرة دا ايا لو ديري فري مقار ايه ايا دو لغو ورقليي باقا شرا شركة او اها ميد لو دسوغ ايا او اد ايش اللوغو هاي شركة تدوات لها اي قولها وسيرة دا ايا اها ان لغو انسيحيو الا شان اي توان سفير اي دولة دا فترالك سقار كم magacaabista safiirada ayaa waxaa ka timid dood adag iyadoo ay khamiistii lasoo dhaafay kulankii golaha wasiirada soomaaliyeed la horgeeyey liiska labaiy toban safiir si loo ansixiyo balse dib ayaa loogu soo celiyey wasaarada arrimaha dibada hore soo gudbisay liiskaasi sidoo kale wasiirada qaar ayaa dood adag ka keenay in la ansixiyo liiska safiirada iyadoo ku doodayay in aan lasoo waafajin nidaamka awood qhaybsiga ee afar dhibic shan si kastaba magacaabista safiirada ayaa kusoo aadaya xili dalka uu ku jiro مرحلت أدق <applause> أو كالقور أهي سوماليا أيا اسكو ديارين أيسا دورو شادا لبكوني كوي لباتنكا إيا خلاف أدو حوغن فضلاً دب أدا ورر كيني هوري إيا عالن حساسية دقال علوس أو مانتا دكار دعاي الدولايد كمقالاد مقدشو أما حيب دا جزيري أسلا مركاسين عيدا ما دا هرما يا حسوق <applause> بأن لو جيستي كاسي أو لغود دلي سرقال كي هوغا منا يا أمر دولا دلع سيي أسلا مركاسين عيدا ما لي أها أو هوغا منا ين لين لغو عابو تليا اللان أيا ورر كي دقال كمان تأوسع على كسر سعودي كجسير كجزيرة الدولة كمجرة مقدشة يا شيء يا إن خسارة دمشية دا وعبه هالكاسي وكرنا شيء إذا بوليس كجار كأطوبر نهر معدي مليشيا مع ويسلي أهي أيانا أودحيي دقال كاسي وحنا مدة ضد كديجان كاي شيء إن أي صوف صار تكدي مركي سعودي ويسلي دون كسر حلي إذا عداي كاسي ahi halkaasi laga soo dejiyey ay la wareegaan islamarkaasina dagaalka sidaasi ayuu ku dhashay ciidamadaani oo aad u hubaysnaa ayaa waxay u babacdhigeen ciidamada sida gaarka u tababaranay harmacad ciidamada harmacad ayaa waxaa ka geeriyooday sargaal dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay cabdicasiis axmed maalin guur bil ka hor ayaa loo dallaacsiiyay darajada xidigle allaha u naxariistee sargaalkaasi ayaa ku dhintay xaalada ayaa markii dambe caadi kusoo laabatay dhowr jeer ayay ku dagaalameen ciidamada harmacad iyo maleeshiyaadka macawisleyda ahi deegaanka sir ee duleedka muqdisho maalin dhexdaas ayay ahayd markii halkaasi ku dagaalameen islamarkaasina ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya halkaasi lagu dilay waxaa la xaqiijiyey geerida cabdicasiis axmed maalin guor oo ahaa askari si daacad ah ugu adeegayay dalkiisa iyo dadkiisa wuxuuna mar walba naxariis u muujin jiray caruurta iyo dadka waaweyn wuxuuna si fiican ula dhaqmi jiray dhalinyarada qaarkood taliyahani ayaa baraha bulshada lagu wareejinayaa sawirradiisa asiga oo la siwiran ciyaal islamarkaasina gacanta haysta wuxuu ku geeriyooday dagaalka harmacad saake ku qaadeen ciidamada uu maamulo taliya laandheere

لنا عكلا حك حساس يقدومي هي قبل دولة فدرة الكسومة عليها وحلك اللي قد قاضي يمد عصب الله مجاوي وزيرك حجينك أرمه جودها جبل المدنى عبد الرحمن محمد حسين وها تنسيده ولا الشقة يا دولة الصومة عليها يا حلك قاضي سوسمي يا مامول كقبل كجدا أجرب كدولة فدرة الكسومة عليها كدي بوريك توصل ساري ما أنت أو أي تاي أفرط وانك بيش جنايو وريك تدا يا وح الله وش يجي إن حلك الله قاضي قدوميها قبل عثمان نور حجم معلمه يذا أو حلك أسيله مجاوي قدوميها عصب ألوه أحمد بولا جرات معلم وحيل كهيا وحي كتب بيه تن يوم عيد مدد دولة دلقة يي قبل كجدو أي واحد ألوه أذي يي حيل جود أنكو آدم شقديسا سيدوك لو قدومي هعصب أي الله فريئين وسيدك دجاه ولا وريجو حيل كلو مجا عابي يي دوسيدوك لا أمني la amray inay la shaqeeyaan xilka qaadista ayaa kusoo aadaysa iyadoo mudooyinkii dambe ay kasii daraysay xiisada gobolka gedo ee dowlada dhexe iyo jubbaland waxaana sidoo kale ka e sa ay arintaasi saameyn ku yeelatay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaysa sanadkani dhinaca kale james swan oo gaaray magaalada baydhabo xili lafta gareen uu doorasho qorshaynayo wakiilka gaarka ee qaramada midoobey uqaabilsan soomaaliya james swan iyo wafdii u hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay أو هل كاسي سوين لوجو صد سو ويا جيمس إسوان ايوف دقي سو أي خيب كي مضحكة مدح كصعتي هاي أذاها كلا أح اي او M E او, او سي هج A أي, اي, اي كولن الباب بدأ وحرا وح أي لي شين مدح وينها الدولة جبلات كو كوفر جلبيت مدن عبد عزيز حسن محمد لفت جرين ورك يا شيخ يا إن لبدر دنا عاي كوضع حضلين حالة دا أذاك أدل كجار أهان ارمها دور شو إلا بكون يكوي لباتن كا دنا عيا إسلس هذا القاضي أرمه أي كم يهين جرجر كا يسامين تكذ safarka ergeyga qaramada midoobey ee soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli halkiisii yahay ismari waaga doorashada ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka koonfur galbeed ayaa ka mid ahay maamulada daabacsan dowladda dhexe iyadoo la filayo inay bilowdo doorashada gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee soomaaliya calan sida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid